kulanti wanaagsan oo wacan dawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba daafaha caalamka ka joogtaan dawadayaal ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku soo qaadanayno sidii ballaadhnayd ee qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xarunta deegaanka soomaalida ee magaalada digdiga iyo nawaaxigeedu ay u soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta sare ee cusub ee xukuumadda deegaanka soomaalida iyo xisbiga dimuqraadiga shacbiga soomaalida itoobiya markii ay soo gaadheen xarunta deegaanka soomaalida ee magaalada digdiga qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xarunta deegaanka soomaalida ee magaalada digdiga iyo nawaaxigeeda ayaa aroor horeba u diyaar garoobay soo dhoweyn ballaaran oo ay u sameynayeen hoggaaminta cusub ee xukuumadda deegaanka soomaalida oo warkacayay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida itoobiya mudane mustafe maxamed cumar iyo guddoomiyaha cusub ee xisbiga dimuqraadiga shacbiga soomaalida itoobiya mudane axmed shide oo ay socdaalkani ku weelinayeen dadka xuquuqal insaanka deegaanka u ololeeya aqoon-yahaano kala duwan oo deegaanka ka soo jeeda siyaasiyiin caan ah oo soomaaliya iyo mas-uuliyiin heer federaala oo uu ka mid ahaa komishineerka federaal booliska jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka itoobiya jeneraal zaydu waxaana soo dhoweyntani si weyn uga qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horreyna kooxda baambeyda ayaa markii ay ka soo degeen weftigani ballaaran garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee graad wilwaal ayaa waxa ay halkaasi kaga qaateen salaan sharaf intaas kadib ayaa waxa ay mas-uuliyiintu u soo gudbeen dhanka aqoolka nasashada ee garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee garaad wilwaal iyagoo salaamayay islamar ahaantaana si weyn ay u soo dhoweynayeen kooxaha fanka iyo dhaqanka culimaauddiinka hooyooyinka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka deegaanku qadar nasasho oo ay ku qaateen qolka gaarka ah ee garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee garaad wilwaal ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga soomaalida itoobiya mudane axmed shide isagoo ka warramay guud ahaanba dadaaladii 20-kii maalmood ee la dhaafay xisbiga dimuqraadiga shacbiga soomaalida itoobiya uu ka sameeyey dhanka isla xisaabtanka maadaama oo dhibaatooyin kala duwan ay deegaanka ka soo dhaceen sannadadii lasoo dhaafay islamar ahaantaana ay dhibaato sumcadda shacabka soomaalida magacooga iyo jiritaankooga dhaawacaysa ay 4 August ka dhacday goobo ka mid a deegaanka waxa uu xisbigu sameeyey buu yidhi qiimeyn sal ballaadhan oo lagu ogaanayo dhibaatadaasi ciddii ka dambaysay sidii loola xisaabtami lahaa iyadoona guulo la taaban karo oo qiimeyntaasi laga soo hooyey waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya marka ugu horeyso shacabka magaalada jigaana aad u salaamaya sida fiican noo soo dhoweeyeen dhammaan mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer deegaan iyo dhammaan xubnaha hogaaminta xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida madaxweyneheena cusub samax cumar iyaan ku nimid iyo hogaamin kale oo federaalka nala socdaan run ahaantii dhowaanahan dhibaato ballaaran baa ka dhacday deegaankeenna oo barakac iyo diil iyo boob wax badan ay ka dhaceen kadib xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida itoobiya qiimeyn ballaaran baan galnay addis ababa qiimeynta golaha dhexe kadibna qiimeynta hogaaminta iyo dhammaan shirweynaha guud aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo dhammaan hogaaminta sare aan ra-iisul wasaaraha kula shirnay shirarkaas waxaa ka soo baxay go-aanno muhiima in dib u dhis deegaankeena ku sameyno dhibaatooyinka kale aan ka gudubno midnimo soomaaliyeed aan abuurno dhibaatooyinka khaladaadka deegaanka jiri jiray iyo kuwii dhowaanahan ka dhacayba sidii loo sixi lahaa jihada siyaasadeeda lagu sixi lahaa oo dhan baan isla qaadanay kadibna shirar ballaara baan qabsan doonaa deegaanka oo dhan oo shacabka wacyigelin aan ku sameynno dhibaatooyinkii sidoo loogu gudbi lahaa in nidaam dimuqraadiyadeed maamul suuban adeeg bulsho midnimo soomaaliyeed iyo cadaalad sidaan u abuuri lahayn xisbigana in tayadiisa u dhisi lahaa hogaamin aqoon-yahan iyo karti leh iyo khibrad leh inaan qaab dhismeedka dowliga soo gelino kabinetka gobollada aan dhisno degmooyinka aan dib u dhis ku sameyno marka waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed ha garab galaan xisbiga sixitaankan ballaaran uu deegaanka ka sameyn doono intaas kadib ayaa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida itoobiya mudane mustafe maxamed cumar isagoo ugu horreyntii uga mahadnaqay boqolaalka kun ee shacabka ku dhaqan xarunta deegaanka soomaalida iyo nawaaxigeeda sida diiran ay u soo dhoweeyeen isagoona sheegay in 11 sano kadib ay farxad u tahay inuu dib ugu soo laabto xarunta deegaanka soomaalida ee magaalada digdiga indhihiisuna ay qabtaan dhulkiisii iyo shacabkiisii aad iyo aad baa ugu faraxsanahay inaan ku soo laabto dalkaygii 11 sano kadib intii aan ka tegey waxaan hubaa in wax badan isbedeleen laakiin haddana aad baan ugu faraxsanahay inaan arko dad fara badan oo aan garanayo oo ehel iyo qaraabo iyo shacabkii kale ee deegaanka ah waxaan sida uu sheegay guddoomiyaha xisbigu waad la socotaa barnaamijyada isbedela la rabo in laga sameeyo deegaanka kuwaas sidaan usii xoojin lahayn dadku nagala shaqeeyaan shacabku kaalintooda ka qaataan
عده هذا مرة الجلساتي اللي هو جلساتي طبعا بشرة وهذا مش اللي يمد إن وحنا بحمة هذا جسنا وطبعا تمتلك شقينا عدالة سنان هرمر ديمقراطية يو إن مرة شعب كين وأخلاقيات الدين تا رقم كا يو واحد بنا بحمة هذا نسوه هذا جسنا يا أصعنا وحرجينا الشعب طالب تغيير دونا هدي الله مدحوين كحيجان كأهنا كزمها مدحوين هذول دقيان كسملا ذي توب يمضان مصطفى محمد عمر وحاء وشعب كدقيان كوبا غي إنه يستجيان إذا مرهان تانا غيبا يكن نقضان ده الذي يبدل أو دقيان ككرة بوه ينو قتلاب صدرن كديمقراطية دا فرفرنانتا سنانتا وحوض غيب سجا هي دقيان كهرم راه أو لوسمن يهي سقو شيء من وعد وحن يهي دعدا ذي كده عضي فرتي أغسطس جوبا كم إذا دقيان كسملا ذا marka waxa aan faray shacabka deegaanka Soomaaliyeed in wax loo qaxay waxa arameysho uu noolin shadna waxaan u soconaa in maartay sharci uu sareeyo sharciyada sharciiga in la saafiyo in la wadaalado in maartay waxaalay khilaafaadka jira si nabad gelyo lagu xaliyo arinta kale ee ka dhacday meelaha jijiga maalinkii dambeeyay ee dadka nala nool dhibaato lagu dhibaatay runtii aad baan uga xunahay ma garanayn sawa mid maartay u baahan maartay in iyadu la xaliyo وأعرف الحماة إن تذكرنا أو مرتي أسكو مرتي دلتهين ما دام المقدود كاد وأنت دت الله يسوع أو دبعته يسوع وأعرف مرتي أذحم مناها فعل أكوك عين شعب كديان كصوماليات وحكم تام دبعتون كسوتشرين كها شعب كلفت وده سو قاري دبعتون تضاي سو قدم بيسي ينتكون ريسبة مركا وحن شعب كوك باقي استجيان منو شو عادي قديم وصلابتان waxaan bal qaadin in muddo kooban gudahood ee kaliya dawladda dhamaantooda dhamaystiro si fiican loo wada shaqeeyo intaas kadib ayaa waxa isaguna halkaasii ka hadlay siyaasiga caanka ah ee Faarax Macallin Dawaare isagoo ka waramay ahmiyadda uu deegaanka Soomaalidu u leeyahay dalka Itoobiya iyo guud ahaan ba wadamada geeska Afrika isagoo sheegay in deegaanka Soomaalidu uu yahay mid dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan ba isku xiraya dalka Itoobiya iyo wadamada daris kala sida Soomaaliya, Kenya iyo Djibouti sida laajigeedna loo baahan yahay inuu deegaankan horumar ballaaran ka gaaro dhan walba waxaanu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in xilli hanaanka habsami u socodka dimuqraadiyadu uu deegaanka كابلا ماي وكسو بيغ مو يماتن كيسو وانا كان هذا الذي سي هاي هاي هادا يقول ريسا تشيكشي يعني ماذا وانا كفر حسن هاي تشيكشي وحبادان اسكبدلي وشعب كيدي مارتي حريد يانوالال مارتي اللو باقي ان شاء الله ونسلين هاي اسبدل وين ودع دونه واسبدل كانوا وصامين دونه ما هي هي قبل كام كلها كسيانات وصمارة يكون موسم صمارة استيت كلي أنا نهين أو أي سامين دون تيتوبيا دين تادي كلا جمريد الصومالية كينيا جيبوتي الصومالية بما يلا مش يكون وشي وايو حويا أنا يا إذنك نورشي نويسكو حيران تاين ورشانك أنا ماشي لغا صوت دورت هذا صدح بقول اللي احنا نكون أو قهوتي أيها تشوكتا قهوتي ماشي بدين هي كي مالين قبل كان بكي مالين انت كلام جمريد الصومالية بكي مالين مركز يلا الصومالية أنا مالين بقطو محي هيد سوماري ستيت أو ما أنت رأي ما نبض نقطة ودت كنا يسون مقدام أنا يا مدد سكفرنا وضد الشيء ومارتي بمشتري يو إكسشينج كالتشر إكسشينجز كي يو ثقافي أكسس سكوي ما نيو لكن مال كستوى أي نوع كشرته أي أدري نوع كشرته حد أي مال قرا حضرة هلا وضم مال كستوى كلا دم بوحويا ديكو جارية مركا أنا جو هدي كينياني ولكن كل مدة سوماري ذكي ما ذي ولكن كفر حسن هي مانتا وجهة انت اي لاب هاي ايو نصري ايو ناقة وصو سعودة ومد صوماليات او كنول صومالي ستيت كهالكا او سامان ايكو يلن دونتو صومالي دي جيبوتي صومالي دي صوماليا صومالي دي كينيا كل اي سامان كو سامان كو يلن دونتو واسبدل نورشي اي ايمان دونتا نبت قلينا اللي هيردونا intaas kadib ayaa wafdigu u soo kicitay dhanka xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida halkaas oo nasasho kooban ay ku qaateen kadibna ay uga gudbeen hoolka shirarka ee qaryaan dhoodan halkaas oo kulan aan caadi ahayn ay ku yeesheen xildhibaanada deegaanku
xalfadhigan ayaa ugu horeyntii waxaa furay afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida mudane maxamed rashiid isaaq isagoo ugu horeyntii hubiyay in forumka kalfadhigu buuxo kadib markii la hubiyeyna waxa uu si rasmi ah u furay forumka kalfadhiga isagoona soo dhigay ajendayaasha horyaala kalfadhigan waxaan leenahay afar ajendahoodood ajenda koowaad wuxuu noqonayaa ansixinta xilka madaxweyne cusub inaan madaxweyne ku-xigeen aan u ansixino madaxweyne ku-xigeen hal ahna kolley hunoo qabanaya sidii madaxweynaha madaxweyne kusitim oo noqoni mister mustafe moxamed cumar ajenda koowaad u noo noqonaysaa haddana inuu madaxweynuhu noo noqdo ka mid noqdo golaha federationka ajenda labaad ajenda saddexaadna xisaanaad qaadida todoba xubnood oo kale ah madaxweyneena hore abdi maxamuud cumar deeq abdullahi buraale ibraahim saxab marwo raxma maxamuud aybe cumar cabdi maxamed oo la yaqaano cumar roti cabdijamaal colombi ibraahim mubaarak oo meyarka magaaladeenna intana ka qaadanayna xisaanaadka qaadidii si qof loo xabisa ama jeeli soo diray kolley marxaalad kolley aan ka soconay aroortaan wadadoodnay wadaashinay taasun baa kolley wax qodobka shariicga qaba kolley aan eegaynaun afaraadna ka noqoshada sagaashan iyo sagaal degmo cusub iyo labiyo labaatan maamul magaalo waqti dhow aan ansixinay intan ajendagan kolley aan maxaan kuraha ka dhigan ajenda noo noqdaan intayna taageersan ajendayaashan ayaa ahaa kuwo si weyn ay xildhibaanadu aragtidooda iyo doodooda uga dhibanayeen si dimuqraadiyadeed iyadoona ay halkaasi ka dhiibteen aragtidooda xildhibaanadu xisbigeena dimuqraadiga shacabka soomaaliyeed ee itoobiya dhowaan shirar isdaba joogta ku jiray muddo labaatan cishaa dhibaatadii dhowaan ka dhacday jijiga iyo magaalooyinka deegaankeena dhibaatooyin badan ay ka dhaceen xagga barakaca boobka iyo dilka dhibaatan badan oo aada xunxun amniga deegaankana dhaawac weyn u geysatay iyo amniga dalkana dhaawac weyn u geysatay ayaa ka dhacay dhibaatadaasna waxay sababtay in xaalad dalkoo dhan nabadgelyada dalka khatar ay gelisay ammaanka deegaankuna uu kari waayey dowladda federaalkuna codsiga deegaanka iyadoo la raacayo ee amniga deegaanka inay xoojiso howlo badan ay u gashay run ahaantii shacabka deegaanka soomaaliya ethoobiya iyo hay-adaha amniga deegaanka iyo hay-adaha amniga federaalka gaar ahaan wasaaradda difaaca dalka iyo booliiska federaalka ayagoo sacal kashanaya aada iyo aadba loo xakameeyey dhibaatadii bacneed ee dhici laheyd ee loogu talagalay xasilooni fiican baa deegaankana ka hargeshay maadaama dhibaatadaas dhibaato siyaasadeed ahayd dhibaato hogaamiyeed ahayd hogaamin ahaan golaha dhexe adisabu iyuu shir ballaaran ku qabsaday shirkaas ballaaranna waxaa lagu qaxay dhibaatooyinka badan ee deegaankeena kasoo jiray iyo gaar ahaan dhibaatooyinka amniga xumaanta dhaawac weyn shacabkeena soomaaliyeed iyo shucuubta kalena dhex degan gaaray ayaanu qiimeynay si deg dega qiimeyntaasna golaha dhexe wuxuu isla qeexay dhibku inay tahay dhibaato hogaamineed oo xisbigana hogaamintiisa nidaam ku-shaqeedkiisa inuu dowladda hanto hogaamiyo tabardarro ballaaran hogaamin curyaamineed inay meesha ka abuurantay taasna ay keentay shaqsi awood badan nidaam ku shaqeynta oo dhan meesha ay ku luntay taasna waxay keentay in xuquuqda dimuqraadiyadeed iyo xuquuqda insaanka oo dhan xadgudub ballaaran deegaankeena ka dhaco taasoo dhaawac weyn shacabkeena aada iyo aada u gaarsiisay geedi socodka dhowrka sane lasoo socday xisbi ahaan ayaanu qiimeynay tan kale dhibaatooyinka musuqmaasuqa hantida dowladda lunsigeeda anshaxdarada ayaan si buuxda u qiimeynay kartida hogaamineed anshaxa hogaamineed cadaalad darro ballaaran ee deegaanka jirtana taas waan ugu soo qiimeynay guud ahaan dhibaatadu waa dhibaato siyaasadeed dhibaato hogaamin ahayd xisbigana inuusan si buuxda u gudanin inuu u hogaamiyo dowladda iyo qaab dhismeedka dowliga ee dhammaan heer deegaan heer gobol ilaa heer degmo marka natiijada kasoo baxday golaha dhexe kadib qiimeyn dhaliil isdhaliilba ayaa la galay xubnaha qaarkood guddiga fulinta ama golaha dhexe ayagoo ka danqanaya dhibaatadii dhacday hogaamin ahaanna
الدرامين إن يقيب كم ذهين وحيصور دكتين إن حلك كم نقدان قيد صعود كان رفهم كجودة دكان كلا قلنا ينا إن جرب استعجام بي الكودي أو قد جن قارنا دليل شئ دليل با دليل أدق لوسو جديدي سداسنا إصلاح الجنب اللارن قلاع أنت سميان حبنا قاركود قد فلني حبنا قاركود قلاع دحين سداس حبني ماذا قلاع دحين قد فلني ملقي ساري مركان دودوب عن دمن قلاع دحين وحنقل لي قيمته هو قامين تسره قيمته هو قامين تسره هير قبل ما مل مقالوين كا يحفز هذا دمان هير دكان يو كارده كله دوران قيمين بلارن وعن ينقل لي قيمتي قلاع دحين عنكو قيميني إيان سب وحدة لو سيفا فاهيي تاسنا هير هو قامين ادنا دليل سلجنا والاقالي قيمينتا عنكو قيمينا قولا حدا ها وحا لو سيفا فاهيي قيمينتا قودة هو قامينتا سارة تاسنا نتيجة في عمبا كسو بحدي ان دباتو دو هير دباتو هو قامينت دباتا سياسة ديت ديموقرادة ديدمو ان حد قدو بلارن حقوق الانسان كا لو حا قدبو تاسنا سيفوين بلارن بلاهين بركع دل عقاب فولحن او لو جيستو muwaadiniin ta deegaanka ama muwaadin koodan koodan marka ayadoo faafasan qoraal ahaan xubnaha baarlamaanka xisbiga waan ka doodsiin doonaa maadaama ayakana qayb yihiin waa inay qiimeen ay gali doonaan dhalis dhalis ay gali doonaan shirarkaas ballaran siitaanka kam galayo baarlamaanku ka mid boohanaya baarlamaanka waa awooda shacabka ugu muhiimsan waa baarlamaanka wey baarlamaanka haduu guto xilkiisa siitaanka deegaanka wax weyn buu ka qaadanayaa fikr dhigantay saas daraadeed inaan wax ka barno way geed socodkii hadda ka waran soo jirnay marka qoraalka golaha dhaxe iyo hoggaaminta sare laga gadooday iyo natiijadii ka soo baxday waxaan hor dhigi doonaa xubnaha baarlamaanka ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliyeed ayaa la hor dhigi doonaa idinkana waad ka doodi doontaan si markaasna idinkuna shacabka shirarka kala duwan loo qaban doono heer degmo heer gobol ayaa loo dhaadhici doonaa shaqaalahaana waan ka doodsiin doonaa sidaas marka reformka ballaran ee deegaanka laga hirgelin doono inaan si xoojina iyo loo baahan yahay kadibna shirween oo reesaru hoggaaminayo iyo hoggaaminta xisbiga iyo mustafa oo nala hoggaaminayay ayaa disaba ka dhacay 2000 qof ay ka soo qayb galeen odayaasha Soomaaliyeed aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo shucubta kale ee Itoobiya la degan wakiiladoodii iyo hoggaaminta sare iyo golaha dhawdan yaanu shir maalin galinka hore iyan galay taasna waxa aad loo falanqeyay dhibaatooyinka ballaran deegaankeena ka dhacay sida uu fool xumeed miisaanka ilaahay xumaanta ballaran ee shacabka lagaarsii wuxuu yahay runahantii shirkaasna mid dareen gaar ah ay abuurtay ahayd gaar ahaan shacabkuna waxay codsanayeen sareenta sharciiga in la xaqiijiyo xubnaha ku sifoway arrimahaasna isla weydiin isla xisaabtan inay jirto weeye marka baarlamaankana xilba ka saaran arrimahaas inaan sidaas geed socodkaas ku soconno marka taasi qiimeynta guud iyo natiijada ka soo baxday ayaan hor dhac ahaan u soo jeedinayaa maadaama baarlamaanku yahay baarlamaan xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliya Itoobiya xubnihiisa oo dhan yihiin mas'uuliyadda deegaankana xisbiga uu talada hayo marka waxaanu rajaynaynaa inuu shirkano noqdo shir qeyr qaba natiijo fiican ay ka soo baxaan dhamaanteen waxaan raali ka nahay waan jecelnahay inay deegaankeena nabad ahaado dadkeena inuu nabad ahaado shalay un bayheed markaan halkan ku ansixinaynay ee waliba ka doodaynaa sida fiican aan u sharaxaynay arrinta waxa weeye maanta taagan tii shalay taagnayd ma shalay deegaanka inuu nabad buu ahaa waxa dhacay waad ogtihiin dad baa baabay hanti baa baabaday dhibaato dhacday deegaankii dhanaaba waxa weeye ma taqanaya qaws galay degmo markii la sameeynaayo economically politically iyo socially aspect waxa weeye intaaba in la eego weeye silaab la kaan ku sameeyney degmooyinkii waxaad ogeydeen markay inuu ansixinay xildhibaanada qayb ka mid ah inay halkan ku dhaceen qayb inay dagaalantay idinkii halkan raga fadhiya hadda arrinta bal iska joojid degmo intii la gaaray dagaaladii degmooyinka dhacay xildhibaanada wakiilada shacabka qayb ka mid ah inay halkan ku dagaalameen oo uu leeyahay reerkanagi maxaa loo siin waayay reebel maxaa looga tagay arrintaasi social waxa weeye conflict ay abuurtay waxaad ogtihiin wixii ka dhacay gobolka tusaale ahaan Shabeelle iyo gobolka Afdheer oo kamida goboladii degmooyinka ugu badan helay rashbadihii ugu badnaa hadana ka dhacay waad ogtihiin raaso wixii ka dhacay waad ogtihiin waxa weeye ma taqaanaa xarshin iyo waxa weeye ma taqaanaa wixii ka dhacay shacabkeennuna in degmo la siiyay ma aaminsano ilaa hadda
أنا عيارة هاي بأمسينهن رنت أعطانا سو شكله هذه سجاشن هي سجال دم يلبي الله تنما مقالو هل مرة لانسحين كرم حنا لوجا هكرين شري يسوع الله ودمرين خيالينا هذه الله بلكع يا وحنا لقى فير سنين عند دراسة الله سمينين أيام ملو البلقى هذي وحوي يمركا مسؤولين تا أتسوى لقى هذي دراسات بالله سمين مستقبل كدو ماشى وحوي بوحيسة شروط دقمو شروطها الدقمة ماشى بوحيسة هي ماشى شروط دم مام المجال بوحيسة تمور أي سنة دردي مذحوينه نين واقع هو مغلا وحوي ولا سوقري تيمان بالله دري لكن أرنتي السجاشن يا سجالك يا لبي لا تنكي مام المجاله وح شرعيا ما هين لا بلا كعبة يا هيد إيموشنالي بيا هيد وح عرقل اللي هو قلنا يجي حسيلوني ذا ينبت قليه ذا الشعب كدولة دجانك أيه يا هيد أروح على هاي أرنتها أنا أنصحنه وحن حسوسني يا حلب أنا ذا كو قبلها الله صور دقي كو دري الله ومشان وكسجد مركا ومدحويله يهور هلك صوفر يستي ورقل قاتير حلبان كقري وحي ماشي اللي آخر يا قرني سيدا قدومية حزب وقول صور دقي أباب الوحي أهيد إن ديغان كان لباتي كدعب يعني نلقو حريني والشعب كان نعنو الضنين إلهي كيابا أو وحي لعي وانقراني ناي يندنوب تي ديغان كان نقالاني هورتا حقيقة إلو صور لغضا ومهيم داق موين ما نباهن ناي مسو مباهن وانو باهن ناي برين وانو باهن نان دونا كوا كسي بدن وانو باهن نان دونا أنا قول نحاهان وانكو قيمين ناي سيدي هورا إلا يدين كوشاكي تيها ديان نرهنو سغال إيا سغاشن داق مو يلاوي لواتر مامل مغالو سند كن ميزانيه دين ومشار هورمر ما ادي نك دغنت اقلغاس اقلغا سليم كي واينو شقايو فكر ك سليم كي واينو شقايو عيد كاستا وجعشاي دالو غوبل ك جرر ك سو جيدا يا 12 دغباها واجعل هنا انتاي ك بدنيشان لكن مركان اقليا كن نقدو ته وحاي نقون ان المشار ود حاضرو دولتي عصبين عقها قبنو وحرمرنا ان لغا شقاينن سند كان يا سند كوكيا يا سند كوكيا لكن مدحوينا عصب ان شاء الله دغموين يا غوبلبا انت كبدن ولاغا سوغدونا ددكنا وي كسوغدونا سي علميه سن انت لو دراسادو ولا سمين دونا كما دغنا مركه حمان يا واخ لا حمينيه ام سيستم كي اور واخ لو حمينيه مركي ان اسكو نكوني عقلي سليم كا كشقيسيني ايغني دن ولبا كا ايغني وحانا لا قمناته اننا صحاي حقا إنه سكوت شجعنا عما مركا إنك لفته نسي إيموشنالي بانكو قال لي مركا وربا معقول ما هين طبعا يلباتن ومعقول لكن سجاشن يسجال دكمو لبي يلباتن ما مل ما قالوا ووحن معقول هين ديجا دي all already ديجا كلا سمعنا كتقال تاي كل كلا ووحن ده كر مركا يلاو قادن إن دولة دهور أما لغو حماينا يو أما حمان كلا أي شرطو أي وحن إسقابنينين horumarka aan rabnayna dadkeenii gaarsiino iyo sida aynu macquul u ahayn miisaaniyadeenu in intaas oo degma aan dib u gelino marka golaha sharafta aanu waxaan dhila si cadiifadaha gelina waxumaan ha eegina inaga oo umadeena iyo aayaheena ka tashanayna hadana aanu danayno shacabkeena marka waan soo dhaweynayna fikirkan waana taageerayna wadmaasantiin arimaha degmooyinka 99ka iyo magaalooyinkana waa mid golaha dhexna aan ku qiimeynay بدي فلنا أنكو قيمني حكامين سرنا أنكو قيمني نظام كلام مري نظام سحما سحماهن دقمو الله باهية لكن دراسة بيو باهنتها وده تشي بيو باهنتها سيد دقن إن لوجو أميو باهنت ما كتاس درادة قان كده وانا هن دعاء دقمو إنك كوساب سنة مد لاب لكعة نظام دولة ديد وده تشي حزبيد وده تشي شعب كع كقبل بلارن deegaan ku dhan ka dhacay ma wax loo diyaariyay miisaaniyada aan leenahay dowlad ahaan oo yar yahay horumar inaan gelinno loo baahan yahay degmo meel marka laga dhigayo shacab meel ballaaran oo la dego waa in waxyaalo badan la xiriyo weeye marka caadifad inaan ku sameeyno ma aha xubnaha degmooyinka loo ansixiyay inay ku farxaan ma aha xubnaha ka maqan inay ku xanaaqaan ma nidaamka lagu socdo dhanba qaldana taas daraadeed xisbi ahaan hoggaamin ahaan waxaanu qiimeynay nidaamka aan ku wadnay ansixinta degmooyinkaas inay qaldaneed xilli dambe daraasad ayadoo lagu saleenayo oo si degan oo daraasadeysan cilmiyeysan ka qaybgalna leh dhammaan shucuubta deegaanka oo dhan ay ka wada qaybgalayaan ayaa marka la geli doonaa bay ka dhigan tahay marka degmaan la iga jiray ama degmaan waaye yana dhicine si mas-uuliyad siyaasadeed
hoggaamineed inaanu fikirna loo baahan yahay tan kale arinta sharciyada sharcigana waxa weeye sareenta sharciga in la xaqiijiyo dastuurka dalka daacad in loo ahaada fiican dastuurka deegaankana daacad in loo ahaada fiican marka sareenta sharcigana waxa weeye waa arimaha ugu muhiimsan xubnaha baarlamaanka inay mas'uuliyad iska qaadaan loo baahan yahay marka qodobadan la soo jeediyay dhamaantood waa mid si buuxda looga baarandagay hoggaamin ahaan xisbi ahaan wada tashi ballaaran ku yimid madaxweyne ku xigeenka aanu gusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudan ee Mustafa Maxamed Umar ayaa waxa dhaariyay gudoomiyaha maxkamadda guud ee deegaanka Soomaalida waxayna dhaartu u dhacday sida tan waxaan ballan qaadayaa inaan xilka iyo mas'uuliyadda la ii doortay ugu gudan doono sidaa cadnimo iyo wadannimo isla markaasna aan dhowri doono dastuurka deegaanka iyo ka dalka ilaalin doonana dhammaan xuquuqaadka aadamiga ee caalamiga internationalka intaas kadib ayaa madaxweyne ku xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar waxa walkaas uu kula hadlay golaha xildhibaanada isagoo soo bandhigay ajendayaasha qorshayaasha xukuumadiisa uu yaalay ay xoog saari doonto waxaan jecelahay inaan soo jeediyo qodobo oo ah kuwa aan xoogga la saaray u baahan yihiin ugu horreyn barnaamijka isbeddelka ee ka socda heer qaran waa wadanka oo dhan deegaanka Soomaaliya soo uga hadhan jirto sidaa daraaddeed waxaan xoogga saari doonaa in isla barnaamijkaas isbeddelka ay ka socdo wadanka guud uu ka socdo deegaanka hadday noqoto dhanka dimuqraadiyadda xuquuqda insaanka horumarka iyo in la yareeyo soo afjaro colaadaha dhex yaalla shacabka dhexdiisa ama dadyaha kale ee nala nool qodobka labaad ee u baahan in xoogga la saaro waxaa weeye soo celinta sharciyada sharciga iyo xuquuqaha xorriyadda qowmka lana joojiyo waxyaalaha ay ka mid yihiin awoodaha xad-dhaafka ay yeeshaan ama ashkhaas ha noqdaan ama ururo ha noqdaan laakiin inaan loo ogolaan qeyb ka mid ah dowladda hay-adaha kalada dowladdu inay yeelato awood xadka baxa oo xadka goosa oo ay ku dhibaateyn karto dadka qaybta saddexaad ee xoogga saari doono diinahayna waxaa ka mid ah inaan ka shaqeyno sidii isu soo dhaweyn lahaa dadka colaadaha qabiilka kala eshiyooshooyinka iyo arrimaha la xidhiidha in dhammaantood maanta wax laga qabto lana isku dayo in dadku si walaaltinimo wax kuwa noolaadaan oo ay yaraato maaragtay isnacaa la dhexdhigayo qaybta afraad ee aan xoogkaas ka saari doonaa waa colaadda khaaska ah ee la dhexdhigay Soomaalida iyo horumada taasoo lagu adeegayo dana siyaasadeed oo inaga naga madax bannaan colaaddaasi cidna mafaa'iido uma laha sidaad la socotaan waxayna u baahan tahay in si cilmiyaysan loo galo oo si cadaaladda ku salaysan loo soo afjaro qodobka shanaad ee aan isleenahay xooggaas saartaan waxaa ka mid ah in la soo celiyo astaamihii Soomaalinimo ee muujinayay isirka aan ka soo jeedo taas oo aan dhimaad ku ahayn inaan ka tirsanaano dalkaa ka tirsannahay Ethiopia cid walba oo ka tirsan Ethiopia boqol qoomiyood bay leedahay cid waliba dhaqan iyo diin iyo astaamo iyada u gaar ah ayay leeyihiin kuwa nagaba waxaan uga cararnaa meesha ma taalo taas ayaana aasaas u ah maartay markii aan ka fikirayna inaan ka fikirno soomaalinimo sababtoo ah haddii aynan soomaali ahaanin oo soomaalinimadeena aynan haysanin waxaynu halis u nahay inaynu dhaqan guurno oo maaragtay hadafo kale iyo ujeedooyin kale lanaga fushay mid cidna lagu xumaynayo
أما لو ما عبرت يو أما نسلي جهل ما دام هي الأساس اللي الناس يعصون معها فمدى أساسي ودمانت ندوقتين وقلب يروح يتقف بصمات كشفتوه وحتى لو كل صارت هنا هنا سرعة إنه شركة أي أما كالنتا شعب الصومالي وكل جهل أول قيب سلا يو قيب سلا خيراتك تلك وحتى لو استنى فوق صارت هنا استحقلك بالشوينك كيس كأفريكا regional integration ka waxa la yiraahdo oo ka bilaabaysa inaan horta inoo dadka walaalaha ah ee Soomaalida dhex galo xuduudaha isu furno dadku isu talaabaan is walaalaystaan oo dagan xadaan wixii ka baxsan siyaasada isku mid ay ahaadaan taas oo waa faa'iido dhaqaale oo aad u ballaaran dadkeena wax u tii waxa kale oo ka saari doonaa inaan soo celinno ama wixii ka khaldan ka saxno waxyaalihii dhaawaca ee gaaray dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka oo siyaasada fara badan oo aan loo baahnayn la dhigin diinta iyo dawladdu way ka baxday banaanyada sidaas ogtihiin laakiin waxaa doonaysaa in dalka guudka guud ahaantii barnaamijka siyaasadeed u dhexgalay diintii hadday noqoto diinta islaamka ortodoksiga iyo kuwa kaleba taasoo iyaduna deegaankeena saameyn ku yeelatay arrintaa in wax laga qabto oo maaragtay shacabku si xoola waxa maaragtay u ah banaan yahay وكانت هناك فرحة في المدينة asaahate aan loo fulin qaab dhaawacaya dhaqankii Soomaaliyeed ama qaab keenaya burbur bulsho ama qoysas taas inaan yar xoog saarno oo yar akhlaaqiyadkii iyo astaamihii Soomaalinimo ee qoyska naga tagin in laga shaqeeyo in kaalinta dumarka ay ku leeyihiin siyaasadda dhaqaalaha iyo bulshada si xoojiyo iyo waa muhiim waa la iswaafajin karaa wax isbedel ma qodobka tobnaad waxaa weeye horumarkii socday in la sii xoojiyo xoogga iyo la saarayo dhinaca shaqaaleynta dhalinyarada gaar ahaan dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo fara badan wixii saxsanaa ee hore ay socdeen la sii xoojiyo la sii wado wax walba ma xumeyn waxaa kale oo isna qarbada socon doona in laga hortago ama la joojiyo musuqmaasuqa baahsan eexda ninjeclaysiga iyo qabyaaladda qodobadaas oo ah kuwa ragaadiya bulsho kasta oo arrintaas dhex gasha waxayna tan u ahayn arrintaasi idinka halkan fadhiya shacabka banaanka jooga iyo madaxda laftigooda waxayna ku dambaysaa aayad xumaan haddii la sii wado dhaqanada noocaasa qodobka 11-aad ee aan xoogga saari doono waa in taageero dhab ah oo sax ah loo sameeyo dadka la haybsooco ee Soomaaliyeed oo dhammaanteen aan ku ceebaysanahay dadkaas oo Soomaali ah oo diinta iyo dhaqanka laga dhexeeyo waxaan xaqiiqaha in wax ka baxsan iclaan laga rabo ama telefishino aan loo qabanin taasoo aan ahayn tu maaragtay ay mutaysteen ama ay nimudayhiin waxaa u baahanahay dhinaca waxbarashada dhinaca guryaha iyo dhinaca dhaqaalahaba in aada iyo aada barnaamijyo u gaara iyada loo sameeyo si awood buuxda oo bulshadooda ay la sirmaan loo sameeyo qodobka ugu dambeeya waxa weeye qodobka la xiriira dib u barashada oo si khaldan aan qabo aan aragtideeda in loo fuliyey dib u barashadu fikir ahaan in dadku isdhexgalaan oo bulshooyin isdhexmaraan oo degmooyin isu tallaabaan oo soomaaliyeed isku dhisato oo la isdhexgalo haddii looga jeedo waa fikir fiican wanaagsan laakiin qaabka loo fuliyey wuxuu keenay inuu noqdo wax dadka isku horkeena dadkuna ay u arkaan in lagu soo duulay ama laga shaqeysanayo sidaa daraaddeed waxaan u baahanahay arrintaa in si cilmiyeysan loogu noqdo dimuqraadiyadda iyo federaalismku wuxuu ka soo duroodaa heer dal heer deegaan heer zoon ilaa heer degmo ilaa heer qabeed waxaa markaa muhiima dadku inay maamulaan dad u dhashay meesha la joogo marka iyada oo ay taasi waxay yaraynaysaa cabashooyinka xagga bulshada ka imanaya maadaama qofku wuxuu ka cabanayaa ay noqonayaan
وحمارتي دكتي ديغان كاوي سيقانا وكتبيني او هدي ودواتو كيستا او دكتور كاوي لتشو يرد وراني. أردت أن أقول لك أن هذا المهم هو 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 لكن هذا المهم أن هذا المهم هو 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 أن هذا المهم أنت هذه على قصور كي يقضى بدي يوم برنامج كي أنزل أنلها حكومة تأديس دونتا ويفل دونتا وحنت إعلان لها مدرش شرفت له برلوان كي يفين كوارين على قصور إن أهل تشين يوم كفرد كان كحية أما أن قضاء صدح بلوك كدي ما ملح بلوك كدي ما محل كله إن برلوان كنا عين قضاء أن تضيع نفط جود حروبي شقوي كي لصو دونتا كشقي ترى أنا إلى حساب تامي كرا سؤال يودين كرا وحن سؤال جديد كرا سحر أسئلة برلمان هذا اللي يقانو أمريكا الإنجليز كم هذين وحن كهذين الناس سمعوا لي لأنه يوجد تبغي على كيلومتر برلمان وحوي وكيل كا ووكيل الشعب كا تبع صوت ورتع عدد مباشر كفر ديا مثلاً بس كتير ودان وحوي قفط برلمان كي سا كعود برلمانها وقال لي أبغى شو يالا إن خفض ما يسوى دمير كيسة يدف كيسة لا تشغية وحي كلاقه من موضوع وبعض صور ممكن يسوى حر سوى عندنا هندين يعني كنت ذا دونا إن شاء الله هذا يعني وطبعاً وعند ما أنتي تقع صلي يعني مو تغير تام برامج هاي سيف تبدل كأو أن هالسكوا هاي عندنا وأنا أقول لك أن أرين لحيدة شيكوين فرقان مستصعبة ولحيدة أرقوسي لحيدة على جولين لحيدة أن تبدأ خاصة لتحسن دون الله إلى لندن عدالة أما قبل يوم معها إن محي أبو الكعبة إن شاء الله تولي مانتا أصبحت سيدة بلادي وحنجيب بلقاها يا إن وحبايا راتي شخصيا انا مدحينهان اما الحكومة عم بيسل دونو ارقوصي هم نقطو نعايم شخصي والودي ذو حقيقي ومطبق القرى هم نقطو انا بوكي عدوني سقف والمانا لو لحي صارتان دون شرعيقا وثلو كاقوة تا وانا متشيرين ان دخلت الدعوين دونو نريان دونو شخصيا وحانا بذيك المياء ان سيدي داقن يصوالي لها وحا ليوحي كالدكروين لكالا شيرانيو يجيل كقانون يجيل كقانون وحي إسعافية إسعافيان سياء أوبر من تذكر كلا ولا لدين ما أنت يجون ما أنتي ردي بعد يوم أدام الشري سيستم خدم أو بلارم وهر وبتعلم ردي بعد توب جيست يوم قيل كهاي تاس وبلغ روتين أنت سمعين يوم شخصية أنتي كقانون يعني أنت كلاو ما يقرأ قفوا أمورا من ما أنتي وحالي هو دوره تاسع جيب القاضي والناس سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.